madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa madaxtooyada dalkaasi waxa uu kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee midowda yurub u qaabilsan geeska afrika oo ugu helinaysay safiirka midowda yurub u qaabilsan isla soomaaliya. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ergeyga gaarka ee midowda yurub u qaabilsan geeska afrika ayaa ka wada hadlay dib u soo celinta taageeradii midowda yurub ee soomaaliya, iyadoo ay soo bandhigtay sida ay uga go'an tahay midowda yurub garab istaagga siyaasadeed iyo qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha cusub ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ergeyga gaarka ee midowda yurub u qaabilsan geeska afrika ayaa waxa uu u soo bandhigay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya midowda yurub iyo soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee midowda yurub ay la garab taagan yihiin dowladda ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa xusay in la sii labanlaabo sidii loo horumarin lahaa qorshayaasha dib u habaynta hannaanka maaliyadeed ee dalka si loo dhammaystiro dhammaan shuruudaha ku xeeran arrimaha deyn cafinta ee dalka Soomaaliya. Danjiraha ayaa mas-uulka ugu sarreeya ee ka socday midowda yurub ee soo gaadha dalka Soomaaliya, taasoo ay muujinayso sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dunida. عيد مبارك مناسبة عيد أوغيت كفرحي أو عيد سي إيهل كاك قرابة دادا يا صحاب تادا أديقون ميل لتهين سياد حق العيد كو قدر تهب لعق لآنا أديق سكور كخدمة لآنتا إيه عيد 2022 عيد مبارك إيه موبيل أبك شركة دهب شيل دهب شيل هاو الفضي ديها جمالية دين. هذا هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كدرسو فرين كاستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان